نوي ما تي هيت ولا لا نو مسلم وحالي دا انا اسماعيل فارح الهلا لي دا نوي ما دين وحنا يرق رفا نوي ما دين من او هيت ولا لا نو مسلم بين سو غارسين العق دادك انا وحنا يا ورت اي سميساي خولي اي وحنا كدمد وحنا اي فوغادين كوليل اي ابار اي وحيالا دبا جرا مارك العق وانا سو غارسين مانتا ششان كون وي كو ماتني اي انا خير الله سيو الله بركيو انا انا الله نو انفع السلام على علي هذا انا قال لك انا هاي اللي ما ابانا قرصلا انا اقول لي ابان هاي ابارك محير وحالي يا اري عند دورك كود وتي حالي بس كما دو قالين هذا بولان دار سوكل سلاس اواني سين ويل ويل شي تو قلاتين انا بتكليا او ان ابارت نو عوان سنه وان كرولان وحنا قبنا وحنا دافاي ساس اواني سين ما انت روح لو كان سو اركتي يا ما انت روح لو كان سو ها ما كنت مهتمت ما هذا كوي علي يا دعاء كي لغا سو قاده يا كي كلب وا دعينينا وا ما تصدي ما شاء الله وحن ما هد علينا ادي اد او ما علينا الهي ويناي واحد كها ما هدا كدب وحن ما هد علينا الريان اسوسيشن والفير او ونو كان ولالكين ولالكين مختار ونو كان هاي اداس ايا مانتا لا جوقتا غروفا كونتون روح يان كارسيني مركو هريسي haddana min 5 kun oo lacag aan siinay meesha waxa ku baxday lacag 200 iyo 100 kun ayaa ku baxday magaalada maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan qireynaa walaalkaan wax loo soo dhiibay oo soo gaarsiyay hay'adaasna aad bay noo kaalmaysay dadka tolka ee ama islaamka ee ama NGO-yaha kale waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay alriyaan soo ay maartay soo taakuleeyaan sababtoo ah waa hay'ad dadka ku dhex jirto waa hay'ad dalki joogto waa hay'ad dadka og waa hay'ad dadka nugul ee waliba taabaleysan og oo dalki maartay u dhalatay aadi aad baan ugu mahadcelinayna inta u soo dhiibtay iyo walaalkaan ee Muqtar iyo hay'adda Al Riyan Association dhamaantood oo mahadcelinayna alhamdulillah wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam magacaygu waa Muqtar Muhammad waxaan ahay chairperson-ka hay'adan yar ee la yiraahdo Al Riyan Welfare Association maanta ay taariikhdu tahay 8/2/2022 waxaan joognaa tuulo la yiraahdo Gurufa oo ku taala dhinaca bari ka xigta magaalada Madogaashe dadkuna aad ay ugu rafaadsan yihiin waxaan soo gaarsiinay waxaa mas'uulada ay soo gaarsiinay mas'uuladaas oo ka timid dad muxsiniina oo raba inay dadka ay saaciideeyaan sida aad ogtahay sida aad ognahayna Soomaalidu gabigeedu waa dheeman aan dhamaan inuu weeye qof waliba markii uu arko dadka sida ay ugu rafaadsan yihiin haddii heli karaan ruux wax gaarsiiya meeshii bay ka soo wacayaan meeshii baa lacagta ku soo dirayaan sida daradeeda maanta waxaanu konton qoys baan raashin siinay ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkii noo soo dhiibay iyo annagan meeshan keenay iyo dadkan kada miidiyaha iyo dadka odayaasheena la socday inay tabi inuu ajri inuu ajri naga siiyo in caruurta dadka ugu hagaajiyo waxaan kaloo codsaynaa ruux kasta oo awood leh oo wax heli kara sida dadkaas loo saaciideyn lahaa inay isu soo bixiyaan ayagoo ka raasanaya ilaahay inuu ajri iyo caruurtooda ajri ka siiyo jannada ku gaadanaya sababtoo ah inuu waa dadka hadda wada garanayaan sharciga way garanayaan wixii aad adigu aad baxsatoon baad leedahay barito waxaad ka dhimataa adigu ma lihid nin walba waxaan leeyahay ninkii codkanaga uu gaaro oon aad iyo aad ugu cusaynaa dadku aad buu rafaadsan yahay aad baa loo rafaadsan yahay hadda sawirran soo qaadi doonaa xoolihii oo meesha daasan roobkii ma diin hadda tuuladan aan joogno ciyaalkii xataa iskuulka waa laga xiray sababtoo ah waxay joogaan dad looliba iska ahaayeen iyo adilay iyo geelay xoolaha saacanooda ay cabbi jireen dhami jireen xoolihiina way guureen meesha ugu dhow hadda daaq ugu dhow waxa weeyaan 160 km bay u jirtaa waa meesha hadda oo isugu wada yimid shiima sida daradeed waxaan codsaynaa dadka muxsiniinta nin kasto Ilaahay wuxuu dhiibay $100 ha la bakhaylin sallallahu alayhi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh